بريحها على بكتي. دورشادو تي بلا واشنطن كوميشنكي يا دورشادو وحي هلكاس لا اسكا دغاي وحي كدوديانو كا هادليا وحي ليرادو سوبال لانو لدميناي وحي كا هادليا ظلمي اي نان غرانين عيد ظلمي وحي دودودو تهي غير بينو نهايو صدر ايو ديرات سرا اينو سومناي waxay ka hadlayaan waxaanu nahay reer iyo qoys laab iskriyay waxay ka hadlayaan dagaal iyo dirin waxay ka hadlayaan mowduuc aan meesha wooli waxay ka hadlayaan odayaal habar jaleed yiraahda waxay ka hadlayaan haddana inaanu shiray jirin arrintu ay tahay arrin xeer beegti iyo xisaab odayaal ku timid waxay ka hadlayaan mar waa faarayaan marna waa barooranayaan waa dagaalamaya warra waa cararayaan cagaa wax ka dayaya war doorashay doonaya marna waxayna leeyihiin dooni mina dalkayga inuu duwo ee waxaanu doonaynaa inuu musala dagaalamo qofkii waa kaa idib darab ku soo qoraa waa iska tegaya dhashi reer sheekh isxaaq baad iskaga soo qoratay ugu ambeed waa ku fahmaya bolog baad qaadanaysa qofkii idib darab halkaa ku soo qoraa qolooyinkii odayaashaha iyo xisbigii wadariha marya dhigashu ku dhowi ujeedada aynu usoo qaadanay brogaramadoodu waxa weeye nuxurka hadaladooda ku dhex jira iyo damca damcooda iyo dooristooda waxa ay tahay inaynu ogaano waayo dadku waxay yidhahdaan ku maamahan xigmadda baasha la yidhaahda inta badan waxay kaaga dhowdahay qofka waalan ee absent mirka ama magnuunka qofka xanuunsanaya maskaxda mentale qofka xanuunsanaya waa inaad maryaha dhigato mararka qaarkood adoo waalan baad maryaha sidaneysa xigmaddu halkaasay tahay halkaasaa sirta laga helaa waxay damacsan yihiin iyo rabitaankoodu wax uu yahay iyo doonistooda rasmigaabay inoo sheegaya waxay dulimeed ku yihiin nabadda wadajirka qaranka calanka ciidda sharafta iyo karaamada ummadda reer somalilan minbar ilaa galbeed waxay noo sheegayaan waxay ku maqan yihiin iyo waxay damacsan yihiin oo aanay qarinay qofku markuu cariisi yahayna waa labo qof aamusa iyo qof sheega wixii calooshiisa ku jiray iyo shaqadu hayo waxaan arkaayo haddii waqtigu inoo saamaxo isna la warsaday oo wareys laga qaaday ninkii la odhan jiray cadaan oo isaguna ku magacaaban inuu yahay xogeeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga wadanka ninkaas siyaasiga ahaa ee xilka dalka kasoo qabtay ee ku mushaar qaatay waxyaabuu ka hadlayo waa yaqyaqsi weyn su-aal laan baad dumaysa haddii halkaa la qaban waayo wallaahi waa lagu kala tegayaa hadda waa reer maraykan weyn dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen dembi kama ayaameen cunta idinka doorteen dameerkuna ma aamin halkay talo ku daysteen dhammaantood mid xilhayay midaan xilhaynba waxay cadow iyo dulimaad ku yihiin danta guud ee ummaddan wada leeda wa shacbi reer somalilan hayb iyo qabiil iyo deegaan u kala saari mayn waayo dadkana waa isku duruuf oo waa isku dan xarigubka marba ku wada dhaca abaartu marbay wada qabsataa dalagu mar buu ka tagaa mar baanay daaqsinta iyo doogana helaa waa isku duruuf wey ama boorama ka soo jeed ama laascaanood ka kaalay ama inta dhexeba joog nabad iyo colaaduna isku siba u saamaynaysa laakiin dalku nabad weeye dowlad bay leeyihiin distoor bay leeyihiin doorashooyinku waa waajib distoria distoorkiina ku qorantay ninka waxa weeye waddada laysla yaqaan ee dadku fahmayaani waxaa ummaddaasi ku heshiisay aan soo marayna waxaan filayaa waalidu isagoo ayuunbay dambarsanaysaa oo ay meel daran kala dhacaysa isagunbay cagahayo laguba gwaayay waxaad arkaysaa kuwo ka mid a oo ammaanaya oo taageeraya oo la dabaaldegaya oo doodda u furaya qolooyin aynaan garanayno itaalka iyo timirtooda meelay kala yimaadaanba aynaan garanayn laakiin layidhi jabuuti baa la geeyo ninkii firdhiyaha oo waxay leeyihiin xaggaa dagaalka ka soo bilaaba
sidii aynu waraanka barannay caadi waxa weeye caadadu ahayd iyo wixii ka dhacay beriga Sreeg beriga Soolaanaad afwan isla halkii iyo waddadii lagu jabay bay weli jidkiiba hayaan ummadda reer Somaliland xusbiga waynu aragnaa cadow beel gaara kuma aha iyo deegaan gaara wuxuu cadow ku yihi wada noolaanshaha iyo jiritaanka ummadda waa fidmo. Waxay rabaan deegaankiina dalkiina inay fasaadiyaan. Cabdiraxmaan waad u jeedaa shaqada u hayo xubnihiisu ugtay ee uu magacowday maalin buu aragtaa waxay ku maqan yihiin waxay ku hadaaqayaan qurba joogtii dhaqaalaha keenaysa jabhada iyo propaganda ku maqan yihiin waxay dhammaan cadow ku yihiin qof walba oo reer Soomaalilana oo ku abtisanaya ciidan Ilaahay siiyey iyo dalkan barakaysan ee calanka tawxiidka leh ayuu ku yahay duulimaad. Hooye iyo aabe kasta oo dalkii jooga waxa ay duulimaad ku yihiin naftooda, caruurtooda, waxbarashadooda, noloshooda, biyahooda iyo baadkooda ayay ku yihiin duulimaad. Waxay sidiin matelayaan inay doorashado yihiin, waxay idiin matelayaan inay xisbiyaal yihiin, waxay idiin matelayaan inay siyaasiyiin yihiin, laakiin maaha waa cadowgiina koowaad. Intaad haysataan bay doonayaan idinka dumiyaan, iyagoo qabiil iyo shaar qabiil soo xidhanaya, iyagoo doodooda dood siyaasiya ka dhiganaya, iyagoo xasaanad ku dhuumanaya, arrintu way ka xeel dheertay halkaa. Ninkii odayga wuxuu yihi saha dambaad garan, saha dambe ayaad garan. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu si shacbiya aynu arrintaas uga hortagno, inaynaan aqbalin oo aynaan fursad siin oo aynaan ku soo dhoweynin guryaheen iyo deegaanadeen, inaanay chanis inooga helin ama aynaan chanis u siin waxay damacsan yihiin doonaya. Waa duminteen, waad arkaysaa, waad maqlaysaa maalin iyo habeen waxay doodooda tahay haddii maanta ruushina soo weeraro oo walaal la dood waa la shaqaynaya, haddii maraykan Ilaahay meel kale ka keeno darafkooda iyo dacalkooda ay ka qabanayaan dibinta qaranka. Haddaan maanta isira nasqo warada Carab weerar Soomaalila waa in la dumiyaa, dhammaan waxay noqonayaan walaaladay bay noqonayaan, waxaa noqonaya hiirogooda way soo wada garab istaagaya, way buunbuuninayaan, waxay odhanayaan waa cadaalad doon. Hadda cadaalad doon miyey? Waan hay dubin doon iyo inaan dalkayga iyo ummadayda qaranjab iyo waxaanay geyin iyo qiimahooda hoos u dhigo, laakiin waxaa noqonaya walaalkooda iyo aktarka ugu weyn. Waxay ku faanaan kuwa balaayada ka shaqeeya, waxaa geysu waa kuwa iyagu damacsan, waxa ay nala doonayaan cadowgeena shisheeye iyo kuwa aan doonayna noolaano. Kuwa kala shaqeynaya hormuudka ugu ah waxa u yaqaanaan geesiyo iyo hiirooyo iyo maaragtay rag balaaya ka dhacday waa cadaaladooda. Waxaynu aqbalay jabhado oon mid ahayn oon laba ahayn, waxaynu aqbalay jabhado siyaasiya oo Cabdiraxmaan hogaaminayo iyo kuwa caskariya labadaba, waxaynu aqbalay jabhado dhaqan oo iyaga ku abtisanaya oo dadkii reer Soomaaliland kala furfuraya oo qaarkood ku sheegaya ehelu naaro oo dumarka iyo caarka caayaya oo saduhu ka baxsan waayey, waxaynu aqbalay kuwa cumaamada sita diiniya oo culimo sheeganaya oo maagayay oo dul taagnaa caruurteennii iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha ay joogeen iyagoo afligaadii ay la hortaagay. Jabhadaha kala duwanaa dhammaan waxay ku abtirsanayeen xisbigaa wadani la yidhaahdo iyo wuxuu ku qaato ay yahtag eel sirri, laakiin shacabka reer Soomaaliland maanta waxay haystaan fursad ay arrintaasi kaga hortegi karaan, ku nadiifin karaan guryahooda hortooda, deegaankooda iyo dalkooda. Waa ay kaga nadiifinayaan cadowgaas ku soo duulay ee magacyada iyo midabada badan leh, laakiin hal meel ku abtirsanayo xisbiga wadani ah. Waad arkaysaan Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi waan idiin soo tuumaxaa, waa runtii kuwii argixisadaha ee gudaheena joogay jilib iyo jamaa may joogaan
abwanada inoo matalay kuyaarureen aayi aflagaadini masaajida hadeer noo dhex fadhiya waxaanay lahaayeen reer hebel midnimadoodu midnimada islaamka wanu daawri inoonu dhegeysanayn waa runtii uu inoosoo tuunbaraacayo waa markii ugu horreysay dhaqan cumaamad sida aynu arkayno isagoo ummaddii reer somalilan iyo dalkii reer somalilan intii dagaal iyo dirirtu qabsatayna le aan ugu dhex baan ka ahay intii ka soo hadhayna naarta furahoodii usoo hebay waa jabhadii tumbaraaca waynu ognahay siyaasiyiinta xusbiga oo iyaguna ina leh somalilan wixii u kordhaba waa ka soo horjeedna madakad baa ma waddaa ma ictiraaf baa ma arrimo siyaasiya baa ma arrimaha geeska ka socdaa dhammaan jabhadaasi siyaasiga cabdiraxmaan hormoodka u yahay iyadana waynu kuwada ula qabnaa waxaynu ognahay kuwii ciidamada ahaa ee hubkii iyo saaraddii ummaddu haysatay la goostay ee kula diriray ciidankeennii ee dhabarka toogtay jabhadaha kala duduwan magacyada iyo midabada kala gaarka leh waxaa aabba iyo hooyaba u ah xusbiga waddan la yidhaahdo su-aasha aynu doonayno maanta inaynu ka jawaabnaa waxa weeye sidee ummadda reer somalilan uga hortegi kartaa xusbigaasi bareeray ee bannaanka iskeenay bal halkanna ila yara eeg haa bismi illahi raxmaan iraxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa ali sayidina maxamed guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaad kugu salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaan u huladay inaan laba erayo kooban ka idhaahdo hadalkii aan jabaada ahaa ee muuse biixi cabdi uu ka jeediyey 26-kii juun xafladdii uu ku qabtay madaxtooyada ee uu ugu hanjabayey shacabka reer somalilan iyo ummadda isbedeldoonka ah muuse waxaan leeyahay hadalladiisa waxaa ku jiray sharci baan ku taaganay in doorashada indhaha lagu galaano waa sharci ninka diidana isaga ilkasoobkoog ninka diidana isaga ilkasoobkoog muuse waxaan ku leeyahay doorashadan maanta taalla ee 13 November 2024 astaysan ma aha doorasho adigu aad keentay ma aha doorasho mucaarad keenay ma aha doorasho institutionka qaranka iyo dalka uu keenay waa doorasho xal ah waa doorasho xal ah waa doorasho dalkii iyo qarankii markaa dumisay ee barh ka soo carartay adoo doorashadii xal doorashadii xaqa ahayd ee dastuuriga ahayd ee 2022 13-kii November adoo ka ordaaya oo muddo kordhin u socda oo doorasho ka carara aad dagaalka iyo colaadda iyo cunfiga ummadda shacabka reer somalilan kula dhex dhacday ee aad ku jabtay 25-kii August waxaad ka faa'iday aad ogeyd doorasho ka carar awgeed iyo waxay kuu geysay taasay ahayd tii adigu aad lahayd ee aad qabanaysay taana waynu ka nimo 2 sano ka joogna ummadduna way kaaga dulqaadato way kaa xishooto qarankana waajibiso qayb dhan baa maqan dhaawaca iyo dhibta aad u geysatay waad ogtay laakiin doorashada maanta taallaa waa xal waa xal rakeenay ummad wanaagsan iyo salaadiin iyo dad ay damceen inay somalilan inta hadhay ku kala badbaadiyaan doorashadaasi waa xal waa doorasho adiga kuu dana yaa lagu kala badbaadinaya marka yaa lagu kala badbaadinayay cidda la badbaadinaya idinka ahay cidda habar jare guddidooda badbaadinaysa idinkay ahayd iyo inamadii aad buurta saarteen iyo odaga waalaa daarudismuudka kuwa la badbaadinayay idinka ahay idinku cidaad leynaysiin cidaad kusoo socoteen iyo waxaad samayn karaysan ma jirin kuwa la badbaadinayay ee meesha lagu tegayay ee lagu maqnaa ee la karbaashiyay idinkay ahay ee laydinka soo gaaday haddii qaranka laydinka badbaadinayo odayaashii habar jaro oo ku halkaa jooga tanactanacdu waa gumee tabaradiisi haddaad wax qaban karaysaan haddeer idin furan albaabku haddaad qaranka dumin karaysaan 4-iyo-9-kii baad dumin kari weydeen iyo 7-iyo-9-kii tan iyo waqtigii somalilan irbadun umaydaan gelin mar walba duulimaad baa ku ahayd
marka halka inta halka loo keenay ee xukuumadda gacanta laga qabtay idinka ahay iyo timkii meesha isku urursaday haddaad itaal iyo tamar haysaan ama qaranka aada duwin kartaan halka aad ka joogtaan inta dhulka idinku beeganna ka riixa irka intida kaga beeganna kusoo dhaweeya. waxay nooga dhigayaan way faan ka dhiganayaan dunuubtii dembiyaday galeen taanna baa dalkaba waxa weeye wax ka qaadi karaano dumin karaano toodu socon karto inta loo yimaado lasoo maslixi karo hawshooda loo fulin karo wuxuu ku leeyihi doorashadu waxay ku timid hal war halka idinkaa laidin raadinay kuwii jabaadda sameeyey weye kuwii dhaqaalaha ururinay weeye saraakiishii xusbiga wadani weeye kuwana idin la hadlaya doorasho ma waxaa ku hiraysaan askartii iyo ciidankii qaranka soomaaliland gaadeen baa xal ahaa iyo caruurtaada gumayseen miya